waxaanu maanta idin soo bandhigayaa buugii inta badan ee sugeynay oo ah buuga aan qoray anigoo ah Yasiin Daar Cumar buuga sinjiwa ma guuraan dantana waa seeto waa buug qoto dheer nuxurkiisuna inta ugu badan hal ku dhigyo iyo hogo tusaaleyn ku dhan tahay buugan xafladiisu waxay dhacaysaa haddii aan la yiraahdo 14ka bisha 7aad 2023ka Hargeysa Somaliland Damal Hotel haddii aan la yiraahdo buugan waa buug nuxurkiisu aad u qoto dheer yahay oo aan macnaheedu 7 sano ka shaqeynayay cilmi baarisa xandaabka ay ku jiraan sinjiga Soomaalida meel walba ay joogaan oo ah qabyaalad musuqmaasuq iyo cadaalad darro waxa weeye waa hagardaamooyin iyo dibandaabyooyin aynu ognahay laakiin waxaa isweydiin leh sidee baan uga bixi karaynaa waxaan uga bixi karaynaa in la helo 8 qodob oo sal u ah cadaaladda cadaalad markii la helo ayaa waxa leenaya hoggaan wanaagsan hoggaankaasoo sameeya istaraatiijiyad lagu sameeyo dhaqaale laf dhabar u noqoto horumar horumarkaasoo noo keenay inaanu yeelano dad xurriyad xor ah maskaxda xorka caloosha xorka kadibna yeesha dhaqan ay iskula xisaabtamaan buugan waa hoga tusaaleyn iyo halku dhigyo aad u faradhuuban marka haddii alla yiraa waxa weeye habeenka jimcaha bisha 14ka habeenka sabtida soo galaysa haddii alla yiraa